cawsku waa caleemo cagaaran oo noocyo kala duwan leh, waxaana laga keenaa meelo ka fogfog oo ka baxsan magaalada Jowhar. Danyar ay daashatay duruufta dunida saaran iyo danley ayaa dushooda ku keena suuqa weyn ee magaalada Jowhar, kadib dhibaatooyin kala duwan oo ay ka soo maraan qoraxda iyo dhibaatada korkooda ku baxaysa biyana ay u sii dheer yihiin. Waxa ay u baxayaan waa caruur cawskan ay ceesh uga raadiyaan, cid aan alla ahayn wax kama sugaan, waana dad uu alle noloshooda u qoray. Qaar ka mid a dadkan suuqa ku keena cawska dushooda dhibaatooyinka kala duwanna ka soo mara oo la hadlay warbaahinta City ayaa iiga sheegayay dhibaatada ay ka soo maraan aysan ka dharagsanayn. Dadka qaarkiis ebel goba waa socod loorka goba karoonay haddan labadan bir loor iyo goo wax wax gatoo mal si saak ilaa hadda wax ujeedas buux wax wax gatoo mal saanas baar iska ku sarfa tuulada kulwin diyaa keen saak roobka du aadhan waa ku soo guuri wadada dhii qarfaatir si ayaa ku keendaan suuq jik weeye saana warnagiya baayo ilaa saak hadda imid shanku bisa gacantii ku haya wax kale gacantii kumaa saak rafyaa rafaadka waantaan ku soo mari ma dhowo tuulada kulwin beer agteeda ayaa ku soo xiirni wadadaba ogtahala udhexeeyo rafaad dhulka fashaq rafaadka sarasiyaasa ku keenay ilaa hadda fadhan shanku bis wax kal gacantii kumaa sidii soo siyaasa kusoo rafaadaba kiina maana miska dhiga maoynaa xaase meeha soo qaada mise kurbira meeha suuqa iska keenaa culeyskeesi musabadaba iska keenaa hadii dhigaca yaay dhib yareenaya yaa iga qaada iga bardhimo waxa dhib bardhimo kara ma jirta si usabada joorkii lidkee du-aayo rafaad ammaan ku keenay sidii oo wada oo laalaban biri waa qaal kii raqiis weye laakiin inta ka hor waxaa badnaa jirtay goob goobaha lacagtay badnaa jirtay barkeetan laga arkaa lacag iska leeg oo halmar lagaa gadanaayo haddaan biri waa ag saana ku keenay waqti orx maroosa shan saac juur sagal shan ku bisa gacantay ku haya saana oo iska meel fadhiya goobaha meeqaa gadaa goobaha laba kunaan gadaa laarka markaas sidiisa isku qaba xiranna meeqaa gadaa afartan soddon iyo shan kontan ninka ulashiin ayaan ku qaatay maalin waxaa isku jirta tuma shan labaad iska heyso markale maalinkaad iska xarinaysa isku jirta maan arkeen sagal xasan maxamed sagal siman warbaahinta City Jowhar.